waxaan soo dhaweynaa xildhibaanada guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada ee Soomaaliland oo runtii aad baan ugu farxay saaka marka noo yimaadeen afar xildhibaan. Kulan runtii kulan fiican baanu yeelanay, si fiican baan runtii soo afkarnay, wixii aanu faraynay waanu farnay. Waxyaalaha muhiimka aan u sheegnay waxaa ka mid ah waxaynu weydiiyeen dhaqaalaha deenna soo gala iyo sidaan loo isticmaalo, oo runtii aanu kala hadalnay maayarkii iyo xildhibaanadii xogayii guud inteeduba joognay. Saddex arrimood ogtiino xoolaha waati laga wareejiyay degmada Barow, degmo kasta iyo gobol kasta wuxuu leeyahay wax nacamti u aasada. Degmada Burco waxay leedahay xoolihii bay lahayd, markii xoolaha laga wareejiyay dhaqaalaha degmada hoos buu dhacay. Waxaa loo wareejiyey dalka markii la joogay, waxa lagu wareejiyey in barbara lagu cashuuro, annagu waxaanu qaadnaa xaqdigo neefka 2,000 shilin baanu qaadnaa. Qodobka sidiisan siduu tagnay waxaanaanu codsannay in xoolihii loo soo celiyo, taasoo qodob dejin badeecadaha ka baxa gaariga badeecadda ee soo gala magaalada Burco waxaanu ka qaadnaa 7,000 oo leena ogtiino. Badeecadaha dalkana meel baa lagu cashuuraa qaadka 700%. Annagu ogtiino shaqadeedu waa xashiish nadaafadda, 700% nadaafadda inta ugu badan xashiishka aanu gurno qaad baanu ka qaadnaa, waa qaadka xashiishkii qaadka 700%. Waa inta kale markay sidaa tahay qaadka waxa lagu cashuuraa wajahada iyo gabiil. Waxaanu doonaynaa sida magaalada Boorame ay qaadkeeda u cashuurato inay Burco qaadkeeda u cashuurato. Qodobka kale waxaanu runtii soo jeedinaa ku codsanay inay fariintan laga qaadaan. Burco waa caasimadii 2-aad ee Soomaaliland, 20 kursi bay leedahay. Hargeysina waa caasimadii 1-aad oo 20 bay leedahay. Haddii ay dhacdo oo kuraasta la yareeyo, waxaan doonaa in markay Hargeysa hesho tirada hesho haday hesho inaanu caasimada 2-aad maadaama aanu ku xigno aanu 2 kursi dheeraadaan aanan degmooyin kale la simin. Intaasaan runtii aanu